diyaaradaha milatariga israel ayaa si weyn u duqeeyay magaalada rafe ee koonfurta marinka kasa oo ay wehliyaan dhanka hordhaca dhulka ah wax yar kadib markii dhadhaqaaqa iskacaabinta falastiiniyiinta xamaas ay sheegeen inay aqbaleen soo jeedinta xabajoojin laga sameeyo marinka kasa suxuubi falastiiniyiin ah ama falastiinia ah ayaa soo warinaya in hawada habeenkii ay holac ka kacayso halka dadka deegaanka ay sheegeen in daraasiin diyaaradaha waxbasaasa ay dul heehaabayaan guryahooda وقالت دورار كاي فلسطينيين تاي وافا يورباهين يا مزارا ياشاقة إن قاديد كا إسرائيل اي واكا قدبين لان كا فلسطيني مصر كا رفايا مزار يسشدو كالا مارن كا, كا كرام شالوم لو يقانو اي لول إسرائيل سراكيل كاترسان عيدة مدى أمان فلسطين iyo mas-uuliyiinta masar ayaa wakaalada wararka ebi u sheegay in taangiyada israel ay gudaha u galeen magaalada rafa iyagoo gaaraya meel laba boqol oo mitir u jirta xadka rafa uu la wadaago dalka ay diriska yihiin ee masar oo iminka wada hadaladu ay ka socdaan milatariga israel ayaa sheegay in ay duqeymo qorsheysan ka wadaan xamaas dhankeeda waxa ay ku taallaa bariga rafa dhulka ay degan yihiin sida israel sheegayso xafiiska ra-iisal wasaaraha israel bin jamin netanyahu ayaa sidoo kale sheegay in israel ay sii wadi doonto howlgallada ay ka wado rafa si ay cadaadis milatari ugu saarta xamaas si loo hormariyo sii deenta maxaabiista iyo waxa ay ugu yeeraan ujeedooyin kale ee dagaalka oo ay leedahay isral io reer galbeedkua dhanka kale waxa ay ku tilmaamtay soo jeedinta xabajoojinta mid kafog dalabaadka muhiimka ah ee israel laakiin waxay ku dartay inay u dari doonto gorgortanka wada hadalada si ay u daaliyaan suurtogelnimada ah in heshiis la gaaro wasaaa anka waa weerarada milatariga ee dhanka rafa ayaa uu yimid ka hor wada hadalada talaadadii maanta ahayd ka dhacay masar kaasi oo looga gol lahaa in lagu soo afjaro soo jeedinta xabad joojinta ee xamaas ee aqbashay kaasi oo ay soo bandhigayaan dhexdhexaadayaasha qatar iyo masar marka loo eego ama la fiiriyo nuqul kamida soo jeedinta waxaa jiri doono saddex weji oo lagu soo afjarayo duqeymaha israael ee dhanka khaza wijiga koobaad waxa uu ku baaqayaa in gebi ahaanba ciidamada israel <muchos> laga saaro marinka nadrazama la yiraahda iyo sidoo kale in falastiiniyiinta barakacay dib loogu sooceeyo guryahooda wejiga labaad waxa uu kulug leeyahay ku dhawaaqisa joojinta joogtada ah ee howlgallada milatariga wejiga ugu dambeeyana waxauu si buuxda loosoo afjari doonaa gudoominta marinka kasa taabadalkeeda israel waxaa looga baahan yahay inay sii dayso tiro aanu lacayimin oo maxaabiis falastiiniyiin ah oo ay عيدا ما ده دو كلا بحدو جبل ككمد كامرن كقصة ونوجل على فلسطينين تا إن أي كسفران كونفرت حبت لا وقيجا قياس تعل بعشر مليون فلسطينيين أيا جم بعد هيرفا، أو مر أي واستيان أجنبضن ملترج إسرائيل فلسطينيين تا أيا هدا لا دلا دعية سدي أي مجالد وقبح هايين، كدي مركي ملترج إسرائيل أي كدة وأكدة ديان waraaqada ay ku amrayaan in ay isaga baxaan iyagaoo la qorsheynayo weerar ballaaran oo lagu qaado magaalada xogayaha guud ee qaramada midooba antony catrs ayaa sheegay in duulaanka dhulka ee lagu qaaday rafa uu yahay mid aan loo dul qaadan karin waxaana uugu baaqay isra-el iyo xamaas in ay meel dheer ay wada tagaan si ay u gaaraan heshiis xabajoojyana tani waa fursad aanu la lumin karin dulaanka dhulka ee rafa waa mid aan loo dulqaadan karin sababtoo cawaaqib xumadeeda binaadamnimo iyo sababto saameynta xasiloonida gobolka ayuu katris u sheegay suxufiyiinta isaga oo la hadlayay kulanka kahor waa la yeeshay madaxweynaha talyaaniga sirgio zerdo oo uu kula yeeshay magaalada new york wasiirada arrimaha dibadda ee urdun imon zavadi ayaa sidoo kale ka digay in israel ay khatar gelinayso heshiiska iyadoo duqeymaha rafa ay sii socdaan waxaa lagu <laughs> baaqayaa israel in gebi ahaanba ay joojiso duqeymaha iyada heshiiskuna iminka uu socdo taasi ayaa ka dhigaysa in mar kale ay sii laba jibaaraan wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee iiraan dhanka kale ninka lagu magacaabo mojyar motaki ayaa sheegay in howlgalka argoosiga iiraan ee ka dhanka israel uu soo bandhigay qeyb yar oo ka mid ah awoodda wadanku u leeyahay inuu ka hortago maamulka talada haya waraysi uu siiyey telefishinka afka carabiga ku hadlay ee iiraan sabtidii mutaki waxa uu sheegay in weerarka oo loogu magacdaray operation trupermice uu ahaa mid ku saleysan qorshaha faahfaahsan ee saxda ah howlgalka oo lagu fuliyey fal gardarra ah oo fulaynimo ah oo maamulka israel uu kula kacay waa safaaradda iiraan ee dimashaq iyo sidoo kale shahiidnimada dhowr iiraaniyiin ah ayaa muujinayay qayb yar oo ka mid ah awooda iiraan si ay uga hortagto nidaamka sahnuuniyadda sida uu yiri weerarkan waxuu muujiyey in shay kasta oo duulaya oo weerar bartilmaameedyada ah ay leedahay jamhuuriyadda islaamiga iiraan iyada oo sidoo kale goobta laga soo qaaday isla weeraro kale waxay sheegeen in weerar walba goobta uu ka yimaado ay u jawaabi doonaan habeennimadii abril saddex iyo tobankeedii ay baxaysay afar iyo tobankan ay soo galaysay iiraan waxaa in ka badan saddex boqol oo diyaarada aan duuliyi lahayn iyo gantaalo ku garaacday saldhigi ciidan oo ku yaala dhulka la haysto iral ay degan tahay howlgalkan uo ahaa mid ballaaran ayaau yimid wax yar laba toddobaad kadib markii diyaaradaha dagaalka israel ay duqeeyeen afaafka hore ee maqunsuliyadda safaarada iraan ay ku leedahay caasimada syria weerarka argixisanimo ee israel waxa ay ku dishay saddex iyo toban qofoo ay ku jiraan toddoba xubnood oo ka tirsan ilaalada gacaanka islaamiga ee iraan ee i r g c loo yaqaano kuwaasi oo u socday howlgal ama howlo la talina oo ay suuriya u tageen mutaake ayaa sidoo kale xildhibaan la doortay ah waxaana uu sheegay in howlgallada iiraan ay ahaa falkii ugu horreeyey ee weerar ay ka fuliyeen ciidamada qalabka sida ee dalkaasi kadib kun sagaal boqol iyo sideeta meyadii ciraaq oo ay soo rogtay dagaal iyo sidoo kale qorsho kale habeenkii markii iraan ay weerartay dhulkii la qabsaday waxay u ahayd riya cadowga waa ku seexday ama la xusay waxaana taasi ay macquulgal ka dhigeysay qorshayaasha muhimka waxaa kale oo uu sheegay in taliska sahnuuniyadda ay weelinaysay maraykanka faransiiska ingiriiska ay isku dayeen in ay ka hortagaan oo ay baabi'iyaan iiraan balse ciidamada qalabka sida ayaa adeegsaday habab kala duwan oo cadowga ay kula dagaalameen sidaa darteedna ay gantaaladoodu si xoogan ugu garaaceen bartilmaameedyadii ay la damacsanaayeen إيران <سؤال> وحي سعد وشكتي إن أي سن جنبار شلاهين وح والباء ولد مع سنتهاي إن عيدا كسور جيدا وحنا أي سعد وشكتي إن هدي أي تقرشهاسي أي سعد ولا بريري دون تو أما أي ولا هرتقي دون تو عد والباء وأي تو إن أي كسور جيدو إيران وحى يرجع البيت كامي من إن أي سكع لين كرتو أو يا وده هنكسور جيسن كرتو مع داما لفتركو ده يا من سيهين in isbadelka dhacay uu sabab u noqon karo in iiraan laga difaaco guud ahaan isra-el maadaama ay qorsheynayso in ay duqeymo iyo weeraro ay fuliyaan israel iyo iiraan isma arki karaan duqeymo ayay isweydaarsadeen waxaa uun keliya dhiman waa in dagaal toos uu dhex maraa labada dhinac maadaama ay fariima hanjabaada iyo duqeymo ay hawada isku mariyeen guudahaan saxabee halkaas ayaanu kusoo gabogabeynayaa barnaamisuureedkeenna taniyi qeybta kale intaynu ku kulmi doonno waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo